musharaxiinta u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee xisbiga mucaaridka ah ee u cid Aadan Jaamac Haaji Cabdullaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin ayaa deeq biyo ah oo dhan 720 booyadood gaarsiiyay deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha ah ayay musharaxiintan ugu talagaleen bulshada deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo ay saameyn taban ku yeelatay abaarta iyo biyo yaraanta ka jirta gobolka iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtii ay ka ambabaxayeen gaadiidkan biyaha, sida madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale oo uga mahadnaqday deeqdan biyaha ah. Musharax Aadan Jaamac Haaji Cabdullaahi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo musharax Farxaan Cilmi Caalin oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Burco. Waxaanu joognaa booyadihii loo dirayay dadka dhibaataysan. Waxaa la odhan jiray nina dhuunu ku dhex joogaa, nina dhaqasho ayuu kugu dhabar jabay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa la dooran doonaa haddii Alla idmo. Yaraamis aan u dirayno labada waddo ee ah deegaanka aanu degno, halkaasoo 20 goobood ah, una dirayno 720 booyadood. Waddadan dheer ee waraabeeya marta ilaa Bisiqa ilaa Suryo ilaa Inji ooyada yaryar iyo waddada galbeed ee Cali Saahid iyo Ceeg qabata, dadka iyagii deganaa labada musharax ay dib u eegaan bay garteen. Waa xildhibaan golaha baarlamaanka u sharaxan Aadan Jaamac Cabdullaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin oo ka sharaxan gobolka Togdheer oo u sharaxan xisbiga Wicid ayaa waxay garteen inay dadkoodii abaartu haysa ay dib u yara eegaan. Xildhibaanada maanta isxilqaamay ee biyaha u diraya beelihii ay ka soo jeedeen iyo degaamadii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa booyadayn laguma filaynaa booyadihiisi inuu inoo keeno. Biyo isgaarsiin kari mayno, arsaaqad kale la daa, ilaahow booyadahaagii loo keen. Labada musharax waa gola degaan iyo gola baarlamaan. Waxa ay aad iyo aad ay wararkoodu ka soo gaadheen biyo la'aanta ka taagan hawd gobolka Togdheer ee hawd, kuwaasoo u diray 720 booyadood u diray tuulooyinka ay u shisheeyaan Bisiqa, Waraabeeye, Lebiguun, Bilcilweyso, Sanyare, Ballihiile, Suryo, Iskudhoon, Ina Xayir, Cabdicase, Ina Laalay, Waddada Ceeg, Cali Saahid, Cadow, Yuurura, intaasoo magaalo ayaa biyahaasi gaadhayaan. Musharaxiinta gobolka Togdheer ee ugu deeqay dadka biyaale ee maxaa la yidhaahday hawdka degan, waxaa duco ugu filan marka dadkii haraadanaayo markay arkaan booyadahan u soo baydhay ama isu taagay biyaha u sida, nin walba wuu ku farxaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dankooda labada musharax ee u taagan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee xisbiga u cid Aadan Jaamac Haaji Cabdullaahi iyo Farxaan Cilmi Caalin ayaa sheegay in deeqdani ay bilow u tahay deeqa ay kula dareen qaybsanayaan bulshadooda ay saameysay abaarta iyo biyo yaraanta jirta. Halkan waxaanu ka ambabixinaynaa 720 booyadood oo aan ugu talagalay dadkayga abaaruhu saameeyeen. Abaarahan baaxadda leh ee runtii dalka oo dhan haysta qayb ka midii ay saameysay, Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahayna abaarta haynaga soo jeediyo oo Ilaahay madar kheyr qaba haynoo shubo. Wax gacan bila aadan lagu gaadhsiin karaya maaha, laakiin calaa xasbi istidaaca in ummaddu ay isugu gurmato. 720 booyadood waxaan ugu talagalay inay gaadhaan deegaamada waxa weeye 20 tuulo, biyuhuna waa 720 booyadood. Maanta waa maalintii la iska rab istaagi lahaa, maanta waa maalintii dadka loo naxariisan lahaa, maanta waa maalintii dadka jilicsan la doon lahaa in loo gargaaro. Maanta aanu iskugu nimaadnay inagoo diraynaa 720 booyadood oo u baxaya waddada dheer iyo waddadan koonfurta Burco ay Ilaahay noo suurtageliyay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay ayaa gacmihiisa lagu baahi baxaa. Waanu la jecelnahay intaa iyo in ka badanba dadka iyaga jilicsan, duruuftooda iyo dareenkoodana waa ognahay, baahida ka taagan waa ognahay, laakiin waxaa wax lagu baahi baxaa waa Ilaahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadayada inuu abaaraha naga soo jebiyo, cuduradana naga qaado, insiyo caafimaadnana siiyo dhammaan bulshada reer Togdheer iyo reer Soomaalilandba inay is ag taagaan ummadooda, gaar ahaan dadka reer miyiga oo biyo la'aan badani, xoolo inay biyo u baahan yihiin, dadkina biyo u baahan yihiin. Aad u wanaagsan ee uu ka jiro gobolka Togdheer Barasaab Maxamed, oo runtii ah nin aad u xogagaalo oo dalka sida wax uga jiraana og, aanu aragnaynaa intaana dadaal ku jira. Marka maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsaha badan leh inay ula gaadhaan dadka muxsiniinta iyo tijaartuna inay ka qayb qaataan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsho TV, Burco. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.